واي هاي مدرياته بيوصل دباو بالي صدح بعد ديري شر مدرع كان مصي قدوميه مو عظيمين xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa kala fadhigooday ay yeesheen waxay ku ansixiyeen xeerka magangelyo doonka iyo qaxoontiga ee Soomaaliland xeerkan oo muddo ay ka doodayeen xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa natiijada xilibanadii oo golaaday ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland way afreeyay golaha fadhiga waxay bilaabaynaa oo codaynta xeerka waxaan akhriyayaa oo iyaga isaga tegaynaa qodobka koowaad oo ah qodobadii guud bay akhriyaynaa oo iyaga uu ka kooban yahay kadibna waxaynu u gudbaynaa xeerka qodobadiisa kale oo aynu gudbin haddii ilaahay noo soo qaadanayno qodobka koowaad qodobka guud qaybta koowaad magaca xeerka xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 103 xariir 22 waa qodobkiisa koowaad ciwaanka ama qodobka magaca xeerka inaynu saafa ansixino oo ah wax ka beddelkii uu golaha ku sameeyey mudanayaasha oo gol gacantaasa waa yahay 93 mudana ogolaaday hal mudanaa diiday 3 baa ka aamusay gudoomiyuhuna muu codayn magaca xeerku sidaasu ka cadsa xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka xeer lambar 103/22 qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 21aad mudanayaasha oo gol sida qodob walba lagu ansixiyey gacantaakaay waayo mudanayaasha diiday gacantaakaay waayahay mudanayaatu biyo sida baa ogolaaday saddex baa diiday shan mudanaa ka aamusay gudoomiyuhu muu codaynin sidaasuu ku ansaxay xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka xeer lambar 103/2022 xeerka magangelyada iyo qaxoontiga Soomaaliland ayaa waxa uu gudbaya golaha guurtida Soomaaliland isagoo dib ugu soo noqon doona golaha wakiilada kadibna ay u gudbin doonaan madaxweynaha Soomaaliland maxamed faarax bile telefishinka CBA hargeysa واو اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها